بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وذهب khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska noga daawanaysa meelkasta iyo goob kasta kusugantiiba waxaan dileena kulan barwaaqeed kuna soo dhawaada warkii telefishanka somaali cable oo xiligan idinka iman doona stuudi tv-g kuley magaalada argeysa warkana waxaaidila socodsiin doona anigoo a faysal maxamed adan fiifa qodobada warkayga ugu waaweydheed kusoo gudidoonana waxaa kamid ah wasiirka dastuurka uqaabisan soomaaliya oo socdaal ku jooga dalka koonfur africa oo faahfaahinka bixiyey kulamo iyo sidoo kale wadahadallo u bilaabay qayba kamida hay-adaha dalkaasi koonfur africa mid ka mid u muwaadiniinta ku nool gudaha hargeysa oo dareenkiisa ku aadan inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee somalilan muuse bixi cabdi saaka ku muujiyay stiker uu qaatay isagoona ku maray qeybo kamid a jidadka magaalada hargeysa madaxweynaha cusub ee zimbabwe ayaa kusoo daray golihiisa wasiiradda sarkaalkii hogaaminayey ciidamadii qabsaday caasimada dalkaasi wasiirka cusub ee gaashaandhigga soomaaliyana waxauu si rasmiya ula wareegiyay xilkii wasiirnimo ee dhowaanu ra-yisal wasaaruhu soo magacaabay qodobadaasio kuwo kale faafaasanba goodhowa isu diyaariya iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeyga bulshada